maamulka magaalada horta markoo qarax bilaabanayay oo wax weynba waxay ku bilaabeen wax shikin aan ku bilaabay iska dhaceen oo jabi wuxuu iska bilaabay jabi asadan waxa waayay uuriyo iyo jibka xoogan oo ku fuli magaalada waxa waayay afartii geesmeelba ku jiro ku fuli waxa meelba ku jiro waxa waayay waxay la noqotiina waxa halkii ka dhacay waxaad ku sugnayd goobta qaraxu ka dhacay aageeda sidee xaalka goobtu noqday xaalka muuqaalkeeda hore iyo hadda waxa waayay way isbedeleen waxa meesha waxa ka dhacay waxa waayay hotel oo magaalada caanka ah oo ee degnaay madaxda waxa waayay oo maamulkan oo Hirshabeelle hotelka waxaan ka furnaa hadda cafeteri agarkiis waxa ku yaalo laama yar yar oo waxa waa shaaci sheegad ka taalo kulli khasaaradu waxa waayay ka dhacday khasaaro waxa waayay la soo koobi kara ma wayahay adigu waxaad ku sugnayd goob ganacsi oo ka agdhow meesha saameyn intee la gbeen ku yeesh walaahi saameyn wuxuu nagu yeeshay qaraxa horta waa qaraxii ugu horeeyay weligiis aan ka maqlo oo qarax noocan leh weligiis kama dhicin way marka idinka saameyn intee la gbeen ku yeesh kulli qofku dareenkiis horta waa xawaaro meesha ku sugnay dareenkiis waa isdoori goobtaan aan ku sugnay iyo dhan way burburtay oo wax dhan way soo daateen guryaashii lamiyadu ka fiiqdeen waayahay maxaad samayseen marka idinku walaahi meeshii way burburtay horta khasaare weyna ka soo gaaray kulay meeshii waa iska soo xeray oo waxa waaye meeshii hore waxay ka dhaceen hotelka ka dhaceen waxa waaye kulay asagina burbur aad u weyn iyo dhaawac fara badan uga jiraan kulay xaaladdu kulay waxaa filayay qof wax walbina dib laba waa dhaba goobtan waa goob aad taqaanid wax badanna joogtay qaraxu markuu dhacay kadibna gurigii kugu burburaad ka soo baxday maxaad indhahaaga ku arkaysay isbeddel noocee goobtii saakaad ku wabaraysatay iyo goobtii aad aragtay qaraxa kadib u dhexeeyey wallaahi waxay kala ahaayeen labay kala ahaayeen waxa waaye meel oo waxay ahayd oo waxa waaye kafateri ku furnaayo hotel oo waxa waaye oo geeda lahaayeen islaama shaasay waxa waaye sagay garsanaayeen meel waxa waaye bulsho badan ay joogtay marka imaanayeen waxa imaaday meeshii wada burbursan oo dad dhaawacyo waxa waaye meeshii waxa waaye laga sii qaadaayo waayahay hadda maxaa ka socda goobta gurmada ka socdaniyo waxa waaye dad xitaa waxaa loo maleynaa dad inay ku jiraan oo dhismihiilana wada dumid dad inay waxa waaye ku jiraana loo maleynaa oo waxaa la keenay gaaridii waxa waaye oo waxaa laa qaadaysay dhagaxaasha qaadaysay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.